waa subaxnimo sabti ah taariikhdu ku aasaysan tahay 17ka bisha abril 2022 qodobada xiisaha badan ee daawaduntu wax ka qayb noqonaya xaaladda magaalada muqdisho kacsan dhaqdhaqaaq ciidan oo aad loo dareemayo soo qabashada saadaq joon daladii ugu dambeeyay ee dowladda Soomaaliya ku bixinaysa xaafada shiirkole banaanbaxyo iyo dagaal kooban oo qasaare geystay ayaa ka dhacay jabi colaadeed oo laga dareemayo gudaha xaafadaasina waa daawan doontaan xildhibaano ku heba saadaq joon waxay ku dhawaaqeen dagaal difaac ah barkac ka bilaabanaya muqdisho maalmaha soo socda haddii sidan xaaladda sii ahaato xog muhiim oo ku saabsan baqdinta jirta iyo sidoo kale xiisadda taagan ayaan ku haynaa dowladda soomaaliyana waxay sheegtay inaysan weerar ku ahayn xaafada shiirkole ee saadaq joon ba haddii u baahan tahayna aysan cidna ka celin hadalkaasi waqtigu uu yimid iyo sidoo kale sababta uu ku yimidna waa daawan doontaan madaxweyne farmaajo wareysi uu bixiyeyna waxa uu ka hadlay muddo kordhinta isagoo xalaaleystay waxana uu sheegay in baarlamaanku ay u sameeyeen sidii dalka loo badbaadin lahaa haddaba qorshahan ilaa intee ayuu soo socday cidda ka sida gaarka ah kaga soo shaqeysay ku taageertay madaxweyne farmaajo kama marna qorqorno lacaga ayaa laga diiday fila soomaaliyana balan ayay kala baxday waxaana ay markaana ka tashay ka tababashaysanaysaa qorqor sidii loo bedeli lahaa suurtagalnimada diyaarinta qorshaha mushiinka xilka looga turay qorqor iyo sidoo kale garabka uu haysto hadda uu isleeyahay dowladda federaalka soomaaliya qorshaheeda waad kaga badbaadin kartaa wadaa doontaan qodobadaasi iyo sheekooyinka magaalada ka jira kama marna hadee tahay markii ku horeyso noo soo booqato fadlan subscribe noo saar muuqaalkana like gree gambareelkana furo mahadsanid ayaan ku raacinaynaa isku soo noqod wanaagsan ramadaanul kariim magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waxaa ka jira jabi colaadeed oo ka duwan sidii hore xiisadan waxay u dhexaysaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya iyo ciidan uu warkacayo taliyihii hore ee booliiska gobolka banaadir saadaq joon waxaana ay timid ka gadaal markii saadaq joon mar kale uu fariisin ka sameystay xaafada shiirkole xaafadan shiirkole la isku haya ayaa ah istaraatiijiyad muhiim ah oo dhinacyada ammaanka ay sheegeen ciddii ka dagaal gashaa aysan suurtagal ahayn in sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro saadaq joon waxa uu ka mid yahay xubnaha ay ka suurtoodo in dagaal toos ah ula galo ciidanka dowladda waxa uu ogaaday ama xogo uu ku helay in dowladda federaalka soomaaliya ciidamo ay dul geysay shalay galaba taas oo keentay in uu ka soo baxo aagga garoonka diyaaradaha cadde uu ka degnaa gaar ahaan wadada jayga ah halkaas iyo sidoo kale goobihii kale ciidanka dowladdu ugu diyaarisay ayuu soo maray isaga oo wata ciidamo aad u hubaysan kuwaasoo ah kuwii isaga raacay kana tirsan booliiska iyo sidoo kale militariga soomaaliya sida xogahan ku heleyno gaadiid dagaal oo aad u fara badan ayuu wataa waxaana uu ku laabtay xaafada shiirkole iyada oo dadka deegaankana mar kale cabsi xoogan ay wajahday inkastoo sidii hore aysan ahayn oo markaana waxa ay muujiyeen jawi kale iyo sidoo kale taageerada ay u hayaan saadaq joon rasaas ayaa la maqlay oo daqiiqada ah iyada oo la soo wariyay in dad shacab ah ay waxyeelo ku gaartay balse si rasmi ah looma xaqiijin tirada rasmiga ah balse hal haween ayaa la sheegay in rasaastii la riday ay ku geeriyootay iyada oo la sheegayo in rasaastu aysan ahayn iska horimaada balse ciidamada kala duwan ee aagga shiirkole ku sugan ay rideen saadaq joon waxa uu garab ka helayaa markaana xildhibaano ku beela islamarkaana baarlamaanka soomaaliya ku matala iyagoo ugu tagay hooyga uu ka degan yahay shiirkole waxaana ay u sameeyeen falanqaada in wax walba ay ku bixinayaan in ay difaacaan waxaana ay ugu baaqeen shacabka muqdisho ku nool in ay difaacaan saadaq joon iyagoo su-aal geliyay waxa ay ku kala duwan yihiin cabdirashiid janan iyo sidoo kale saadaq joon maadaama cabdirashiid janan hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda ay raadinayaan islamarkaana lagu eedeeyay gabooda falo ka dhan ah bini aadannimada islamarkaana dowladdu dhowaan waxay xirtay feelkii galdacwadeedka ahaa ee laga diyaariyay janan xildhibaanadan hadlay warbaahinta kasoo muuqda waxaa ka mid ah mahad maxamed salaan cabdiraxmaan odowa iyo sidoo kale saabir shuuriye waxaana uu helinayay
odayaasha dhaqanka oo in badan beesh ay matalaan ay ka soo jeeda oo shirki jira ee deegaanka soo muuqday xaafada Shiirkole gaar ahaan guriga Saadaq Joon. Xildhibaanadii odayaasha ayaa si isku mid ah uga digay weerarka ciidamada dowladdu ay qorsheeyeen gaar ahaan ay ku qaadaan Saadaq Joon. Waxaana ay sheegeen in la soo dhoobay halkaasi ciidamo iyo sidoo kale gaadiid dagaal markii Saadaq Joon uu ka soo tagay gurigii ku yaalay cadcaday uu soo aaday dhinaca Shiirkole. Xildhibaan Cabdisaabir ayaa sheegay in farmaajo uu gaarsi ku hayo beesha uu ka soo jeedo tan iyo 2017kii wuxuuna sheegay in si shaqsi ah u beegsaday duulaankaas uu soo bilaaban ilaa iyo xilligan uu ku hayo dadka beeshiisa uu ku jiro Saadaq Joon sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaadas ayaa isna ku eedeeyay farmaajo inuu yahay qabiiliste soo dhaweystay isla markaana ciddii uu doono hab beel ah ula tacaamula sida Cabdishiijanan uu sheegay inuu yahay dembiile dagaalo caalamka laga baadigoobayo in uu soo dhaweystay halka kalena uu weerar ku yahay Saadaq Joon oo la shaqeeyay 4 sano sida uu sheegay. Masalaada dhammaan xildhibaanada ayaa waxay ugu baaqeen shacabka Muqdisho inay u diyaar garoobaan inay iska difaacaan farmaajo waxaana ay sheegeen inuu yahay hogaamiye kooxeed sharci darro ku jooga fila Soomaaliya. Waxaana ay noqotay hadalkii ka soo yeeray xildhibaanadan mid ballamisa dagaal ah oo dadka magaalada Muqdisho loogu ballamiyay in ay la dagaalaan madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo dhowaana baarlamaanka muddo 2 sano ay u kordhiyeen. Xaafada Shiirkole markaan si kooban u eegno istaraatiijiyada dhinaca amniga ah dadka ku nool banaanbax ayay dhigeen oo qaarkood taayiro ayay gubayeen waxaana banaanbaxu ahaa mid dad badani ay ka qayb qaateen iyagoo dadkaasi iyo rayada ay adeegsanayeen waxaa ka mid ah farmaajo hadhaco Saadaq Joon ha guuleysto. Waxaana ay ka duwnaayeen habeenkii hore ee xiisadu halkaasi ayay ka taagnayd. Dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya war ayaa ka soo yeeray ku aadan xiisadda Shiirkole iyo sidoo kale arrinta Saadaq Joon ku saabsan. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay in nabad ay ka shaqeyso isla markaana aysan u diyaarsanayn ama diyaar ay u ahayn in colaad ay ku huriso xaafada Nabdoon oo ku yaalla magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in xaafada Shiirkole ay tahay xaafad Nabdoon isla markaana amni ah oo amnigeedana laysku halayn karo. Uu sheegay in diyaar aysan u ahayn dowladda federaalka Soomaaliya in duulaan ku qaado dadka halkaasi ku nool. Wasiirka wuxuu ku nuuxsaday in haddii loo baahnaa lahaa Saadaq Joon in la qabto ama in weerar lagu qaado ay ahayd markii xilka laga qaadayay ka hor inta darajooyinka aan laga xayuubin. Cid ciligaasi ka celi kartana aysan jirin. Waxa uu dhinaca kale uga digay siyaasiyiintii xildhibaanada uu sheegay in ciidanku ay kala qeybinayaan isla markaana nidaamkii dowladnimada Soomaaliya ay burburinayaan. Waxa uu hadalkan u yimid markii xildhibaanada golaha shacabka idii soo sheegnay Mahad Salaad Saabir Shuuriye Oduba ay sheegeen in dagaal qabiil haddii loo laabto uu mas-uuliyadeeda u leeyahay. Madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo taas oo ku tusinaysa in xubnahaasi dagaal diyaar u yihiin mar kalena ka qarxa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Balse wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale wuxuu ku nuuxsaday in dowladda federaalka Soomaaliya marnaba aysan diyaar u ahayn in nabadda ka jirta Soomaaliya ay carqaladeyso isla markaana shacabka Soomaaliyeed dhibaato u horseeda. Dhanka kaleento wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi isla markaana ka mid ah mudanayaasha ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya wuxuu ka mid yahay xubnaha sida aadka u dhaliila dowladda federaalka Soomaaliya waxaana dhaliilihiisa ay yihiin kuwa ku qotoma marxaladda xilligan taagan. Waxaana uu ka hadlay xukunka waa muddada 2 sano ee loogu daray xukunka madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in kursiga farmaajo keliya lagu ilaalin karo dastuurka heshiiska lagu wada yahay balse marnaba aan lagu waardiyey karin qor iyo sidoo kale cagajugleen looga soo horjeedo dadka aragtida dhiibanaya gaar ahaan mucaaradka.
waxa uu sheegay marka ay noqoto in qori lagu ilaaliyo kursigii sanduuqa dhalada ah ee uu sharciyeeyay dadka arinkaasi ka dhidhinaya caburin iyo sidoo kale argagixin la isugu daro markaasi waxaa la casuumiyaa oo banaanka u soo baxaya qorigii duugoobay ee aboor ku fuulay muddadii dastuurku dhaqangalka ahaa wadadaasina ma ahan mid cusub oo waa mida hore loo soo tijaabiyo cawaaqibteeda la mahadin ayuu yiri wasiir axmed macalin fiqi أحمد معلم فقيه سيدو كلاي حبنها قل مدوغ ايا وحاي ورر كويهين بدحوينها سماليا محمد عبدالله فرماجو مدو كرن اللبسنها بارلمان كسماليا وسميين اسنين تي تطباتكي نصور عفي حانا اي كسي ميهين ادي مها ايا سيدو كلاي لها وچيدين يان دحوين فرماجو ما دام قرقور وسنتاقرين مدو كرن تاسس لماركان وكوهن كوبي عرما بطن markaan qorqor ayaan eegaynaa waxa fil Soomaaliya u diiday lacago malaayiin dollar ah oo dhinaca dawladda ka xigta kadib markii uu fulin waayay ogolaanshaha ama soo dhaweynta go'aanka muddo kordhinta 2 sano ah qorqor waxa lagu xiray in hadii muddo kordhintaasi uu soo dhaweeyo la siinayo lacagaha malaayiinka dollar ee kaga maqnaa dhanka dawladda balse waxa uu sheegay in lacagta loo hormariyo kadibna wax walbo ay ka wada hadlayaan xogaha la helayo waxa ay sheegayaan in qorqor fil Soomaaliya ay kaga baqdeen hadii lacagta la siiyo go'aankaasi uu iska indhatiro taas oo caqabad weyn ku ah fil Soomaaliya sida awgeed arrimihiisa meel ay iska saartay waxaana markaan ay u jeheysanaysaa qorshe kale iyo sidoo kale diyaarinta howlo kale oo fil Soomaaliya looga bartay gaar ahaan sidii ay isaga hor lehjin lahayd qorqor ama diyaarinta mooshin karana qorqor oo xilka looga tuurayo maadaama uu qeyb ka yahay madaxda ka dhiga fureysanaysa soo dhaweynta go'aanka muddada 2 sano ah ee baarlamaanka Soomaaliya ugu daray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaana dalka uu ku aadayo doorasho qof iyo cod ugu diga doorashooyinka ka soo diyaarinayaan doorashadaasi farmaajo waxa uu burburkii iyo sidoo kale wada hadalladii doorashooyinka ku eedeeyay fashilkooda bandusha u saaray madaxda Puntland iyo Jubaland oo hore loogu eedeeyay waxaana uu sheegay in ay diideen dhammaan heshiisyadii doorashadu isla markaana aysan xilligan ahayn in lagu laabto wada hadal kale baarlamaanka oo ay furneyd in muddo korintaasi uu sameeyo difaaca muddo kororsiga ayuuna soo qaatay in uu ahaa mid looga baahnaa in ay sameeyaan baarlamaanka wuxuuna dafiray in isaga uu wax lagu ku lahaa go'aanka baarlamaanka isagoo ku dooday in baarlamaanku xor u ahaa talaabadaasi waxaana uu cadeeyay in mar walba baarlamaanka uu go'aan gaaro uu ku qasban yahay in uu la shaqeeyo maadaama baarlamaanku uu sheegay in xor u yahay isla markaana hay'adaha dowladda uu qayb ka yahay farmaajo sidoo kale waxa uu iska diiday inuu yahay kalitalis maadaama mucaaradka iyo xubnaha kale ee ka fikirka duwan ay ku sheegeen in uu kalitalis yahay balse waxa uu sheegay in erayaasi uu saxneyn isagoo ku dooday in uusan jirin babataatan siyaasi ama saxafi isagoo xiran isla markaana aan la caburin shacabka iyo siyaasiyiinta waxaana uu sheegay in fahanka hawsha ay ka qaldan tahay xubnaha ka fikirka duwan gudahan qodobkaas ay u dambeeyay.